بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحن مانت إن شاء الله تعالى هل كان وجهنا ولا ليالين أن كهذا الله أرنك صابسا كورونها إيو إربدا أما فاكسينها لا يسكت رأيام لا يسكت رقيو وحن مرتين نوعه وأنا عن استوديها بسم الله الرحمن الرحيم كورونها. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحن مانت إن شاء الله تعالى هل كان وجهنا ولا ليالين أن كهذا الله أرنك صابسا كورونها إيو إربدا أما فاكسينها لا يسكت رأيام لا يسكت رقيو وحن مرتين نوعه وأنا عن استوديها بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحن مانت إن شاء الله تعالى هل كان وجهنا ولا ليالين أن كهذا الله أرنك صابسا كورونها إيو إربدا أما فاكسينها لا يسكت رأيام لا يسكت رقيو إن شاء الله تعالى ولا ليال مركا وحن سود وين إن ولاشن أيان شيخ محمد وأه ولا قبل نختار ذا ومارت إن شاء الله تعالى عافمات ك كنت تخصصتي أنا وكل واحد بدل ما أرانا يو وحي سؤالها إيو أو قصة بسن كورونها إيو فاكسينها بإن شاء الله تعالى يدا أي كهل دونت لكن مهمة كوبادين أنا وأن إن شاء الله تعالى aan wax yar soo ay tahay waxay tahay kaliya walaashayn inaan soo dhaweyno ka gaar ahaan dadka Soomaalida ah ee degan magaalada Kristiyaansan aan rajaynayno gabadha walaasheena ee aqoonta ay baratay ee cilmiga ku dhisalaysan iyo waxyaabaha talooyinka ay nasiinaysay cilmiga ku salaysan inaan insha Allah ta'ala ku waqaata inuu noqono ka faa'iideysta inta waxa ay dheer walaalayaal sidaan wada ogsoonahay waxaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala baan mar walba ku shukriinaynaa nicmadiisa teeda kala duwan uu ina siiyay naxmada ugu horeysana waxa kamida kuwa ugu waaweyn kamida caafimaadka oo kale caafimaadku waa shay muhiim ah oo waxa weeye Rabbi subhanahu wa ta'ala uu bixiyo nabiga nuxu alayhi salaatu wasalaam uu inagu la dardaarmay uu leeyahay sallallahu alayhi wa al-afiya yani waxa weeye ilaahi mar walba waxaad weydiisataan caafimaad waana shay aad muhiim u ah in caafimaadka lagu dadaalo نبينا صلى الله عليه وسلم مر والبوبري شري اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري أي نبي مر والبورني إلهي عافي إن دهي عافي وشرك يعافي ومارتي عافي ماتك مركي إلهي اللي ويدي استاذ سبحانه وتعالى وشيء مهمة نظافتنا عافي ماتك وحكي ما دمرك ومحي والنظافت دوي نظافتنا شريعة الإسلام كتاب القرآن كابو لهي نوغش يغي إلهي وحده سبحانه وتعالى إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين إلهي سبحانه وتعالى قوة وطوبات كان استهراء يمر البشر عليه هي مركا جسما وقلبا سجارة إلهي وحده نقص التمام يا نرك يجريها إيو إن النظيف إنه ما دام حنون كان قيبها هو وين وكيم عنك رأيتها هي وحيابها مارت عف إن معها وسخذ يوحي اللمضة يا نظافة الرضا إلهي وحده وثيابك فطهر يعني نرك هذا النظيف النبي صلى الله عليه وسلم حليه هي طهروا أبنيتكم أفنيتكم يعني ما له قريه إن هي طهرة هي نظافة كدة ذالة مركا شريعة الإسلام كحيابها أساسيات أو حكم إذا وكل ولا ليال ضروريات الخمسة وحلى إلى هذو شن توارتي ومهم سو حكم إذا دينت هي النفط قفكو إنه إلى ليه مركا النفط وحكم إذا وحيابها ومهم سن شريعة إنه أي إسلام السيسان ودوكسونه مركا حنون كان وحنون ما أنت إنه وضع أرجني oo muxuu ahaayay Soomaalidu waxay tiraahdaa arkaysa maqleysa yani waan arkayna dadkii inay dhimanayaan waa u jeedna in muxuu ahaayay xanuunkii uu taagan yahay uu dhacayna waa u jeedna sida uu u faafayo iyo sida uu u xakamaysmayo labadiinana waa arkayna markuu faafmayo waa markii la isdhexgalo ee la isalaamo ee la isbooqdo inuu faafayo markii muxuu ahaayay dadku ay kala joogan oo shuruucda wadanku u dejiyay caafimaadku u bixinayo aynu raacnaa inuu xanuunki yaraanayo waa waxaan u jeedno taas marka waxay tilmaamaysaa inaynu aad uga qayb qaadano si aynu Ilaahay subxanahu wa ta'ala inaan ku barino kadibna inaguna aan asbaabtii la dhimaadno isla markaana dadaal aynu la dhimaadno marka hadda waxaan ku soo dhaweynayaa walaashay ayaan intaas aan u kulay ku soo koobaya ayaan baan ku soo dhaweynayaa insha Allah ta'ala ayaan soo dhawo walaashay Allah ku barakeeyo insha Allah هذا اي وانا اد بدل ما تنتهي ولا
ان ايديكم ياد عادي اي اركتان انيغا خاصم ايش انا انوكو اركا ان شاء الله خير الله كسي ولال وادنكم هاتن تاي دي هادالكا مهيم كاه قوت الهي وي حديثة ادنوسا رسكتين ايان بشير الشيخ محمد علي لها حان اهي اخترتنا شقيسا مقالة دا اصلا ايا اجادا وحان خورتا امان بايسي وقع دير سومالي دا خير كيسان samaa inay haddii dad ay xanuun ku usanayeen ku faafinayeen oo urursan oo asturan masha Allah marka de wanaag aad samaysan ayun baan anaga xeer aslaana idan ka baranayna waxaan rabaa inaan maanta ween wax ka sheego in talaalka iyo saameynta uu jirka ku leeyahay si taas loo fahmana waxa muhiim ah in la fahmo in difaaca jirka iyo sidoo dhisan yahay marka waxaan soo ahay rabaa inaan saacad baan halka ku buuxsado si aan anigu waqtiga idin ka cunin intan hadlay ee anigu hadalkayga 12 daqiiqo ku soo koobo dabadeedna su'aalaha ay la weydiyo hadaba guud ahaan caafimaadka ma waxaan ka jeedaa in guud ahaan difaaceenu waa sida difaaca horta mid guud ayaa jira iyo mid gaar ah oo khaas ah difaac guud waxa ka mid ah dubkeena oo aad muhiim u ah oo jirkeena dhan daboola oo wixii jeermis iyo wixii fayras iyo wixii damacada inuu caafimaad darro inuu ama jirkeena uu weeraro inaga celinaya daloolada in sanka iyo indhaha iyo afka iyo wixii hadee daloolo oo dhan waxay leeyihiin dheecaamo iyo cadhuuf haddii uu wax soo gala jirkeena ay cadhuuftaasi dheecaamadaasi intay diraan iska soo saaraan iyo hawo mareenadeen waxay leeyihiin timo yar yar oo wixii hadda jirkeena gala intay qabtaan sidaas oo kale u soo xaara sidii xaqin oo kale oo soo celiya taasi waa caafimaadka guud waxa kale oo caafimaadka guud ka mid ah bilmatan haddii uu fayras galay jirkeena waa soo abaaray oo intuu dhaafay hawo mareenadeen oo uu soo galay jirkeena oo damcin uu soo weeraro wuxuu la kulmi unugyo unugyada wasaamaysa marashayna waa inta waa wuxuu jirku ka kooban yahay unugyada difaaca unugyada murqaha unugyada neerfaha unugyada beerka waxay mas'uuliyad kala duwan ay leeyihiin unugyada difaaca hadaba marka ay waa kuwa guud oo askar loo sawiran kale oo kale askarta hadda muxuu ahaay xuduudda waddanka milbatan ilaaliya oo hadda wixii soo gala isla markaba intay arkaan wixii hadda ay iska celinayaan marka unugyadani wax walba oo jirkeena cusub cusayb ku ah oo hadda jirkeeni aan ka mid ahayn waxay u arkaan cadow oo way weerari marka hadda warqad yar baan ku sawiray ka soo qaad waxaasi ina uu yahay wixii jirkeena weerari lahaa oo fayras ka soo qaad bilmatan inay tahay unugyadu haddaba iyaga oo badan goobaabinadan aan idinku sii doono ayaan mfahi ku mathaalayaa unugyada oo dabadeedna kaas waad aragtaan ina uu liqay mfahi uu liqay wixii hadda jirkeena soo weeraray marka sidaas oo kale ula dagaalamaan habu dhaqankooda waxa weeyaan wixii cusba inay ahay isu yeedhaan dhahan war oo halkan soo cararay halkana layna soo galay waa wax jirkeena ku cusub ayna soo weeraray liqa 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 marka waxay cuni karaan oo dhan way liqi waa waxa bilmatan hadda haddii ay meel malax ay ku yaalato oo kale meel haddii aad malax ka soo baxdo waxa malaxda waxa weeyaan waa jeermiska jirka gala iyo unugyadeenni oo sidii wax u liqiyaan dhintay oo haddii waqti dheer looguma tirgan inay noolaadaan oo kuwa cusub baa kolba bedeli laakiin haddii inay sidii u dhalgamayaan ay sidaa ay ku tagaan wixiina inaga celiyaan marka unugyo kale ayaa jira qayladhaan sitada kan wax liqay oo mfahidkaasi waa askari uu dagaalamaya kuwa kale ayaa jira marka gabal bay kasoo goyn waxaan ina soo weeraray ama fayras ahaada ama bakteria ha ahaado gabal intay kasoo goyaan ayay orod isdhigay waxay u tagi difaaceenii khaaska ahaa specialka ahaa oo ku jira unugyo yacni generaalo loo arko oo kaloo hadda muhiim ah oo iyagu xagga dambe jira qanjidhada inta badan ku nool yihiin hadda waad arteen qumanka inay qanjidhadu inay bararaan markay dhuunto haddii infection wax kaa gala ama hargabu kugu dhaco qanjidhada haddaba jirkeena dhan ayay ku yaalaan kirkiraha hoostooda dhagaha bahishishadooda miskaha meel walba ayay qanjidhadaas ku yaalaan marka kuwii qaylo dhaansiga tagay intay orasigaan bay dhihi war unugyadii khaaska ahaayo waa la ina soo galay waa cadow aynan horey u arag bal waa kana intay usoo bandhigaan hub soo sameeya khaas ah oo cadowgan dila ileen
caafimaadka ama difaaca guud waa kan hadde muxuu ahay xagna dubkeenna xagna dheecaamada iyo xagna unugyadii askarta ahay wixii iska celinaya kan khaaska ahna waa mid xagga dambe isagu jira oo hadde muhiima muxuu ahay in la ilaaliyo oo samayni in hub gaar ah oo af ingiriis loo yaqaano antibodies af norwegian antistoffer kani marka hubkaas ayuu muxuu ahay samayni oo wuxuu hubkani marka uu samaynayo khaas u yahay fayraskan ama waxan khaaska ina soo galay marka hubkaasi hubkan aad aragtaan halka qofka hadde sawirka ku wanaagsanna ma ihiin laakiin waa in la iska fahmo iyo waxaad sawiran kartaa AK-47 oo kale hubkaas inuu yahay hub hadde gaar khaas ah oo muxuu ahaayey marka hubkaasi uu sameeyo jirkeennu si fudud ayuu marka u diri oo ka dhaqso badan unugyadii kale wax walba liqaya kaca kufaya ee rafaadayay sax hadda waxaan rabaa inaan mathaal idan siiyo muxuu ahaay habrabaaska amase busbuska habrabaas ma habrabaas baa la dhahaa ama busbuska carruurta ku dhaceed waxa ka soo yaaca soo maydan aray carruurta yaryar mar hadduu ku dhacay inuusan kusoo noqonin markii koobaad ku dhacay ilmihii wuu la xanuunsaday wuu la qandhaday wuu la kaaray ma ahay fururay wax badan baa ka soo baxay cuncun badanna wuu arkay marka labaad uu damco inuu fayraskani dib jirka usoo galo ilmo kaloo habrabaasle hadduu isku masmasaxo ilmaheennii horey ugu soo dhacay ma uu xanuunsanay sababta oo tahay jirkeennii wuxuu samaystay hub khaas ah fayraskani markuu soo galo or orod iyo ma jirto unugyadii oo wareeraya oo wax isku dayay inay iska celiyaane hubkii khaaska ahaabaa ka takhalusoo dhay inaadeer horey adigu waad iisoo gashay mar labaad isoo weerar maysida salaamu calaykum hal mar baa lagu takhalusay haddaba muxuu ahaayey si xanuunkan COVID-19-ka waa virus si xanuunkaas uu jirkeennu muxuu ahaay hub khaasa uu u sameeyo oo ka hadde khatarsan kana dhaqsa badan difaaca guud oo runtii hadde dadaalaya laakiin hadde aan si dhaqsa wax isaga celin karin waxaa la sameyn in qofka horta ama inuu xanuunku ku dhacay sax oo hadde aan la ogeyn siday saameynta ay ku yeelan doonto oo hadduu kasoo kaco hadde hub uu samaysta oo muxuu ahaay xanuunka mar labaad sidii hore hadde uusan ula xanuunsanaynin ama waxaa la samayn karaa in la tallaalo oo jirkeenna uu u maleeyo inuu xanuunkii inuu haddee lasoo weeraray hub khaasana uu sameeyo isagoon xanuunku ku dhicin bilmathalan tallaalka qaaxada amase tiibishada waa tallaal tiibishada laftirkeedii alse jeermiskii xanuunka keenayay qaaxada laftirkiisii ayaa tallaalka lagu soo shubay oo laakiin hadde la jilciyey oo aan xanuunka jirka u keenaynin yaa qofka lagu shubay oo dabadeedna jirkeenna intuu muxuu ahaayey arko unugyadeena difaaca ay qaabilaan kuwii qayladhaansiga tagay qayladhaansi tagaan hub khaas uu sameeyo oo deedna berri ka maalin hadduu xanuunku ku dhaco quufka qofka iska celin karo laakiin tallaalada hadda kolley kuwa Norway labada nooc ee ka jira hadda waana lala socon doonaa muxuu ahaayey hadduu hadda wax isbedela ama tallaalo cusub ay yimaadaan laakiin hadda kuwa jira waa Moderna iyo Pfizer oo Jarmalka iyo Maraykanka lagu kala sameeyey waxay kuwaasi ku sameeyey sida nooca loo sameeyey waa sida horey aan tallaalada loo samayn jirin oo ah xanuunkii fayraskii laftirkiisii ama gabal ka mid ah ama qayb ka mid ah ama wax u eg lama gelinayo eh habraac ayaa jirkeenna loo geyn habraacaasoo bilmathalan haddii qofku uu keeg samaynayo oo kale wuxuu u baahan yahay soo ma aha uusan horey u samayn jirin keegan waxaa la dhihi koombo bur ah koombo sokor ah muxuu aha in yaroo saliid ah jirkeenna sidaas oo kale ayuu tallaalkani habraac ayuu u geyni oo ay unugyadeenna kale ay samayni wax u eg fayraskii ma aha fayraskii waa wax u eg markuu jirkeenii uu sameeyey wax xanuunkii u eg oo hadda xanuun aan keenayn ilan waa un mid u ege unugyadeennu way carari oo kuweeni difaaca waxaan ama ha u ekaada ama isagii ha ahaada ilan waa wax jirkeenna ku cusub uusan arki jirin waxay sameyn halgan waxay sameyn dagaal waxaa dhici karta qofku marka tallaalo haddaba maadaama jirkiisii uu u malaynayo in lasoo weeraray kaar baa jira murqa xanuun ayaa jira muxuu ahaayey qofkii oo hadda daalay oo oo jilicsan baa jira meeshii laga tallaalay oo hadda muruqan hoostiisa ah oo xanuuni baa jira oo gacantii hadda uu dhici karta inuusan si fiican u qaadi karin waxaasoo dhan waxaweyaan jirkeennii oo dagaalamaya islamar ahaantaana difaaci khaaska ahaa intuu tagay yidhi inaad hub khaasa soo samee
talaalka hadaba waxa sidaas ay u sameeyeen dad badan waxay dhahaan de talaal ay ilbilqsi lagu sameeyo afar maalmood laga soo alfar maalmood laga soo gaab gabsii sidee bakana lagu furaa waad ma qashan soo ma si fiican ha sidee baa anagana lagu shubaa ayaa dhici karto qof inuu weydiiyo laakiin noocan in talaalkan in technology lagu sameeyo waa mid 34 sano la soo baareeyay ee la soo xaqiijiyay inuu shaqeynayo ee markuu hadda xanuunkani adduunka ku soo dhacay adduunweynuhu ay diyaar u ahaayeen dadkii talaaladan sameyn jiray inay lacag culus ay ku bixiyaan oo dhahan bal technology-gii talaal muxuu ahaay ku saleysan noo soo sameeya ee hadaba waxa dhigta su'aal kale idii maadaan oo hadda ka sii jawaabi waayo waxay ka mid tahay hadda in fahanka talaalada mid ayaa jira in talaal in AstraZeneca la dhaho oo lagu arkay in uu dadka markay qaataan xinjiro dhigood u yeesho Norway ee waa wadan oo ay dadkiisu ayna aad u badnayn lacagna iska haysta waxay dhahayn anagu ma doonayno in talaalkan hadaba oo way iska joojiyeen Ingiriiska oo kale ee mid midalan waxay dhahayn wixii dhiman ha dhinto wixii noolana ha noolaade dibteeda iyo dheefteeda talaalkan dheefteeda badana waan qaadanayna oo iyagu dadku ay ku talaalaan labadan talaal ee hadda noor ay la soo hareen taas way ka saareen horta daaqada labadan ay la soo hareen kuwa lagu arkay maxay xinjiray iyo inay sameeyaan ma aha waxaan muhiim in ogaado xanuunka caabuqa COVID-19 ka leftirkiisu ina uu xinjiro u yeelo dadka maxay dhibaatooyin badan iyo maxay neefta kugu dhigi hadda ay dhici karto inuu in uu yeelo marka kolay talaaladu waa saas waxaan ku dari lahaa qofka hadii xanuunka hore ugu dhacay oo uu soo haddi soo xanuunsaday talaalka ileen talaalada aan hadda idin sheegay ee Moderna iyo Pfizer-ka laba jeer ayaa qofka la talaali isku wax ayaana ku jira labada talaal ee sababta laba jeer loo talaalayaan inuu in difaac jirkeenu hubka leftirkiisa aan idin sheegay ama antibodies-ka antistoffer-ka ayaa kala ah qaarka kala ka sii khatarsan waarina oo hadda in badan jirka ku waari marka sidaas darteed ayaa qofka laba jeer loo talaali si uu in hubkii waarayay u helo hadii laakiin qofka xanuunka uu hore ugu dhacay waxaa loo arkay xanuunkaas hore ugu dhacay sidii talaalkii koobaad oo kale marka hal mar kale ayaa la talaalaa iyadoo ugu yaraan 3 bilood ka soo wareegtay markuu xanuunku ku dhacay waxa ay raacday inaan halka aan ku soo koobi oo wixii su'aalo ah aan u furayna insha Allah haddii su'aalo hadda wali aan la soo dirina ana qaraxiya bi'idhni Allahi kariim wax su'aalo ilaa hadda lama soo dirin ayaan marka ay wan si wadi hadaba su'aalo kale aan halkan in Oslo iyo aageeda kala kulmay waxa kamid ah hadii aan talaalka qaato ama si aan qaadan waayo talaalka aan qaadan waayo maxaa ka iman kara sidaad aragtaan ba hadda adduunku wuu isbedbedelayaa oo haddii dhibaato badan ayaa haysata oo dhaqaalihii iyo dadkii oo wada kala xidhan iyo dulqaadkii wuu dhamaaday marka waxaa hadda la soo wadabada qaarkood ay soo saareen ayna dhici karta haddii la isku wada raaco passport talaal oo waxaana kamid ah haddii cumro iyo xaj oo kale way dadku ay haddii dadka muslimiinta ay tagaan inaan qof aan talaalayn uusan tagi karin wadamada qaarkoodna dad aan talaalayn aysan haddii tourist aan wada ka boqosho iman karin marka xagga safarka ayaa dhici karta inay caqabad qofka ku keento waxa kale oo ay caqabad ku keen kartaa shaqada sababtoo ah shaqooyin meelo badan oo shaqo ah oo haddii la yiri dadka waa la idan talaalay talaalkii waa kan dadkii diiday in la yiri haddii hal la wareejiyo oo meel kale ka shaqeeyaan maadaama haddii ay dhici karto inay ka shaqeeyaan dad xanuunsan oo xanuunkii u nugul taasi waa taa waxa su'aal kale oo aan runtii haddii dadku ay isweydiinayaan wax ma garanayo meel ay ka timid waa dhalma joojinta ay u malay dadku ay soo ahay la iska dhaadhiciyay inay dhalmada ay saameyn ku yeelanayso talaalku ku yeelanayo arintaas wax ka jira ma aha ma uu haddii talaalkii waa wax fayraskii la rabo inuu qofku jirku u maleeyo inuu soo weeraray oo uu hub u sameysto oo haddii iska celiyo marka nooc inay haddii ay dhalmada saameyn ku yeelan ma jirto waxaana muhiim haddaan muslimiin nahay
inaan ogaano in qadarta ilaahay hadii aad taas salaashay aad ilmaha heli weydo waa qadar ilaahay oo ilaahay baa mufaay naayad quraana kula ciddaan rabnaan wiilal baan siinaa qaarna gabdho kale aan siinna qaarna waa isugu dafaa qaarna waxba lama siiyo marka in taas ay qadarta la aamino wax saameynay hadda ku yeelanaysana aysan jirin waxaa kale oo aan ku dari lahaa anigu hadda waan istalaalay bishii February ayaan istalaalay oo maadaama aan dhakhtar ka shaqeeya leega waqtaha aan ahay oo leega waqtaha cid walba unay soo geli dad badan oo hadday doonaan aan astaamihii xanuunka lahayn laakiin soo galay meesha oo soo abaaray ay jiraan oo hadda xanuunkii faafinaya marka waxaa muhiim ah intaanada hadda qaabilaysa bulshada iyo dadka inay talaalan yihiin si ay hadda iyagana xanuunkan usoo qaadin eheladoodina aysan ugu daaranin marka anigu talaalka bishii February ayaan qaatay marka astaamaha la isku arki karo ee talaalka la xiriira waxaa weeyaan hadde waa jid u malaynaya in la weeraray sidan difaaca idinka soo sheegayba jidka hadduu u malaynaya in weerar uu ku jiro oo hadde uu halgamayo qandho ayaa iman iyo kaar murqa xanuun iyo ayaa iman oo anigu intaan maalintii siiba talaalkii markii talaalkii labaad ee la isiiyey ayaan aad ula xanuunsaday oo anoo gagabaya maalintan shaqada fii dambe ka imid yaan habeenkii gacantii la iga soo talaalayna hadde waa muruqan hoostiisa garabka gacanta sidan kor ugu qaado weeyaan marqasta marka hadde talaalka la gelin marka kiiba intuu danqanayay baan gacanta si fiican u qaadi waaya marka anoo dardhanayaan walaashay ila joogta kuuri caishaa kaale oo bustahaysaa markaasaysa anugu weligii isma waa talaalay haddiiba waxaasoo kale talaalka lagu arko hasan ku dhigtay walaali waaba sidii la rabay inkastoo hadda aday aragtay inaan xanuunsanahay jidkaygiibaa halgan ku jiro oo muxuu ahay hub uu hadhow jadi iskaga celiya xanuunka hadduu igu dhaco aan samaynaya xanuunka haddaba boqolkiiba talaalku boqolkiiba sagaashan siiba labadan talaale hadda nool lagu hayo boqolkiiba sagaashan dadka qaata xanuunka qof qaba haddii uu hadde ay kuma uu daarto oo xanuunka kuma dhaco micnaheedu waxa weyaan boqolkiiba toban dadku iyagoo talaalan ayuu xanuunku ku dhicin oo talaalku hadda boqolkiiba boqol ma aha laakiin waxaa la arkay dadka talaalan iyagoo talaalan oo xanuunku ku dhacay inaysan sidii qof aan talaalayn aysan ula xanuunsanayn oo ilaan waa qof jidhkiisii sii diyaar garowsan yahay oo muxuu ahay hubkiisii diyaar u yahay oo xataa haddii uu xanuunku uu soo galo jidhka isla markaba iska celin karo iska takhalusi karo haddaba su-aalo kale la iweydiiyey waxaa ahayd dadka muxuu ahaayey xanuunada kala duwan qaba miyaad kula talin lahayd inay istalaalaan horta adiga xanuunka khaaska kuu ah ama haddaad maxay allergy qabto allergy sambori waxaa kama jeeda hadda allergy khatara baan ka jeeda waxyaalahaas waxaad kala tashan kartaa dhakhtarkaaga fasleegahaaga laakiin dadka xanuunada bin masalan dhiigkar qaba ama sokorow qaba ama neef qaba ama muxuu ahay ama difaacooda uu hoos u dhacsan yahay dadkaasi waa dad xanuunka u nugul sababta oo ay tahay difaacoodii xanuun kale ayuu la daalaa dhacayaa isagoo difaacoodii uu xanuun kale la daalaa dhacayo oo qofkaasi hadde uu muxuu ahay bukaan socod yahay haddii uu xanuunku ku dhaco waxaa laga yaabay inuu muxuu ahay uu kasoo waaqsan waayo amase uu aad ula xanuunsado sidaas darteed ayaa dadka xanuunsan inkastoyna da'doodu weyneyn la talaalaya marka haddaad u malaynaysa inaad ka mid tahay dadkaas welina aan ugula soo xidhiidin adaa la hadli karaa corona telefoonka oo ku dhihi kara waxaan u baahan ahay talaalkaas waxaana hadda ay soo sameeyeen dad daaf soomaali ku hadla ama turjubaan ama dad caafimaad ka shaqeeya oo luuqadaada kugala hadla marka laakiin inkastoo kommuunadu ay aad u kala duwan yihiin oslo kolley hadda waxaa lasoo gaaray dadka konton iyo shan jir meelahaas sababta looga bilaabay dadka ugu waaweynna waxaa weeyaan dadka da'da waaweyn ee waayeelka ah waa dad u nugul xanuunka haddii uu ku dhaco laga yaaban yahay inay kasoo waaqsan waayaan sidaas darteed ayaa hadde sagaashan jir sideetan jir toddobaatan jir lixdan jir sidaasoo kale loo talaalaya dadba dadkay uga yaryihiin marka ayaa dib loo yara dhigayaa
marka iyadoo bil midalan waxa ay ka tumun kaaga inay lixdan jiradii wali ay talaalayaan laakin adigu atay qof afartan jir oo in xanuun kala qabo oo looga hadee baqanay in haduu xanuun covid ku dhaco inuu aad u xanuunsado oo talaalka in xaq u leh in waqti hore la siiyo waxaa se muhiim ah anigu aslan jooga isla laftirkeeda bidaladeedu way kala duwan yihiin marka waxa muhiim ah meeshaad adigu degan tahay inaad la socoto guud ahaan horta shuruucda marka ka jira miyaa dad ay maahay hal qof ama laba qof hadda isla oo kale laba qof ka badan inuu guriga ku soo galo lamaba ogola dukaamadii oo dhan way maanta unbaa la xiray oo way wada xidnaayeen ilaa hadda marka hadda meesha aad joogto inaad la raacdo oo aad la jaanqaado oo aad hadda iska xaqiijiso wixii shuruuc ay ka jira midda kalena talaalka sida kommuunka kristiansan waxaan u fahmay in ay message kuu soo diri marka ballanta talaalka uu kuu soo dhaco dadko dhanna waxaa dhici karta in aynan ama mobilkii numberka ay bedesheen oo aan laga haynin amase aynan haddee caawimaad u baahan yihiin si aan laftirkayga aanu haddee ahayleh jaamacadii waxbaan soo dhigtay mararka qaarkood messageyada way igu yare hadda wixii way yare adkaan informationku markuu bato haddana qodobkan taaba haddana kan taaba dabadeedna waqti hebel inay hadda wixii kuga adkaanta marka cid kaa caawisa inaad raadsato haddii lagaa booday hadda telefoonkaagii wax la waayeen inaad adigu noqoto qof hadda aynu isxilqaano ka bulsho ahaan aniga runtii sababta aan dee meel walba uga ma og inaad horey aragtaan ama dee meel walba uga dhowdhow leeyahay waxa weeyaan waxaan ahay qof dhakhtara oo Soomaaliyeed oo hadda ka danqanaya dadkiisii marka aad ku aragto hospitaalada iyo laagabaqtiyaasha iyo inay kaga badan yihiin dadka kale xanuunka isagoo markeedii horeba dhibaatooyin badan ay ugu furayeen oo maahay dad subaxay aanahay oo dad ay waddankii ku maqan yihiin oo maahay lacag la diri oo shaqalaan ay jirto oo dhicitay cunsurnimo ay jirto oo carruurtii laga walaacsan yahay boqolaal hawlood inugu furan yihiin in haddana xanuunku inugu dhaco hadda waxaan la kulmay dad muxuu ahay haddaan soomaali ahay laakiin jinsiyadooda ay tahay waddamo kale ay ka yimaadeen oo intay xanuunsadaan ay maahay hooyo keligeeda ama aabe keligii ah caruurtii yaryaraa markuu intuu waalidkii waad u xanuunsado lala qararo oo hadda intaan ambalaas ugu yeerno aan hospitaalka la dhigo ilmihii yaryara marka loo raadin cid balyaa kuwa lagaga tagaa hadduu aabo jiro ama hadday hooyo jirto ama hadday qaraabo kale iyo ehel kale jirto marka waa wax runtii laga danqado oo aan rajaynayo inaan haddaan soomaali nahay meel walboon joogno aan xil dheeraada isa saaro oo marka aad ahay talaalka aad qaadanayso horta tawakal cala allah muxuu ahay walaalkeen baa iga iyo haddee cilmigii diinta maasha allah isii haddaan wax khaldoon laakiin hadda rasuulku sal sl inuu yidhi ilaahayna tala saar awrkaagana dadbo miyan ahayn saxwa marka inaan inagoo tawakal calaala leh inaan haddana awrkeena dadbanno oo haddii hadde wax dhiba oo aynsan kahortagani uusan jirin in la qaato oo xilaan isa saaro inagoo is uruurinayna weli oo aan hadda weli aroosyo iyo waxyaalo iyo aan isi dhiganayn oo weli sideen u asturan talaalkana aan qaadano oo aynan mar walba ka mid noqon dadka kale uun inaan ka dambayno ka soomaali ahaan inaan nahay eebalaan maxay xil dheeraada isa saaro inagoo u naxariisanayna nafsadeenna iyo caafimaadkeena marka ugu horeysa iyo ehelkeena faamiladeenna marka inugu dhex jira bulshadeenna soomaalida dhex jiro iyo bulshada guud ee aan haddee aan degannahay marka waxay ila tahay inaan halkaa kusoo gudaanaday walaal ma og inaad adigu wax su-aalo ah adi weydiin lahayd maasha allah ayaan maasha allah walaashay sidaad u sheegtay weeye xaqiiqatan waxyaabaha cajiibka aniga laftirkayga aad ii ula yaaba waxaa ka mid ah ama ii dhiba markaad aragto qof walaalka oo dhintay oo waxa weeye aadan dhaqi karin oo xabaashiisii laga yaabo dadkooban inay ka qayb galaan oo yani waxa weeye aadan muxuu ahay meel yani waa waxyaaba aad aad ula yaabto marka qofkii ilaahi ba subxana wa tacala dhimashada haya laakiin ka hor asbaabtii muxuu ahay wax badbaadinaysa inaan la nimaadno aad bay muhiim u tahay oo ka hor qofku uu diyaargaroobo aniga inta xanuunkan uu bilowday ilaa yowmina hada aan hadda maanta joogno ilaahi waxaan ka baryeyey qof muxuu ahay magaaladan ah
oo walibana walaa dadka naga muxuu ahaay ee suxigna oo ama muslimiinta ama walaalaha kale ee maareeyay ee u baahan inaan dhaqno oo ku tukan inuu san ilaahay subxana wa taala sabab uga dhigan waayo wax aad u la yaaba qof aadan dhaqayn in qof janaasadiisa laga yaabo inay aad u kooban tahay marka waxa soo dhani waa waxyaabaha jira loogana baahan yahay insha Allah taala bulshadeenu inay aad ay u xusuusnaato oo intaynu insha Allah taala taxadiri karno aynu taxadirno marka this question also somebody maqla isaban u maleen ayaan ay wakaasa su'aalo mar hore ay heleen waaya dabcan iska leeyso bonoshka bare okay wilkan vaccine artiliyan gali in orge akuretmo oo wilkan laan haare producer disse dabcan way sheegtay dan hun har sfat fo somaliski man ama ya dan agentli waa taas waad ka jawaabtay baa hayd baan jecelahay okay so then andre vorfor virker vaksinene ja hvordan virker vaksinene wa kasa ayaan insha Allah baltana jawaabteeda insha Allah hore baan u leeyahay laakiin wasida ay talaalku u shaqeynayaa wasidan idin sheegay in qofka marka la talaalayo in waxa lagu talaalay wa labada talaalay noor ay hadda ka jira ee wa habraac oo hadda xanuunkii fayraska laftirkiisi ma uusan jirka lama gelinin sidaan idin sheegayba bil maxalan talaalka tiibishada oo kale jeermiska ama tiibishada ee xanuunka keenaya gabal gooy in laga gooyay oo hadda aan xanuunki ama bakteeriyadii oo la yareeyay oo aan hadda xanuun keenayn ayaa qofka lagu shubay laakiin labadan talaalay hadda Norway ee ku yaala waa technology ay ku saabsan yihiin ah habraac miyad walaalow Ibrahim oo adigu isax liisum waa waa upskrift oo kale yani habraac miya Soomaali lagu dhaha mise ana si khalada u sheegay waa saxsan tahay walaal habraac yani waxa weey waa wax muxuu ahaayay siday tahay aan loo haynin laakiin laga agdhaweynayo baan u fahmaan u maleynayaa marka waa wax yani habraac weeye sax weeye ha waa hadda waa liis oo muxuu ahay oo jirkeena loo sheegayo unugyadeena in hadda production kala la xiriira sidan waxaan proteinkan sidan oo kale samee markii unugyadeena qaarkood ay sameeyaan oo ay ku sii daayaan hadda jirka ayaa kuwii difaaca arki waay hadda wixii ay ku sii daayaan ay unugyadeena laftirkoodi sameeyaan markii hadda la siiyay yani obstacles ka masafra al siiye oo hadda talaalku uu ahaa liis ay ku qoranta sidan oo kale loo sameeyaa fayraska wixii uu eka ee jirkeena uu sameeyay wixii uu eka fayraska difaaceeni ayaa marka ilaa difaacu garan mahay waxaanu meeshu ka soo galay hadda askartiyo hoobjacda gurayo hadda wax ma intaas ilaalinayo oo jirkeena la socda markii arkaan waxaanu ka soo kordhaca waxaan cusub oo aynan hadda garanaynin ma qofba intuu ku soo ahayn dhisay dibcihiisi ay qofka soo ahad sidaas inoo soo saameeyay mise inugeedan laftirkoodu ba sameeyay iyagu marka la garanayaan hawshoodu waxay u tahay waxaanu ku cusub yahay jirka mise kuma cusba ma ku cusub yahay oo haddii cad uma yahay hadaba waa inaynu liqnaa oo iska celinaa in kuwii unugyadii khaaska u ahaa qeyla dhaansigana intaan in u geynaan dhahna war orodo u soo sheeg unugyadii khaaska ahaa asa difaaceeni khaaska ahaa u soo sheeg inaan la weerar ku jiro layna soo weeraray aan baahay iska celinayno difaacan ku jiro u sheeg oo ha soo sameeyaan ilaa marka uu soo bandhigo kan haddii loo diray isaga qeynaad aasiga marka uu soo bandhigo generalada ama haddii kuwii haddii sameyn lahaa unugyada sameyn lahaa hubkan marka uu soo bandhigo waxay dhihaa kan ana daawadiisa aqaana marka hub khaas u ah ayay sameyn hubkaas khaaska ama antistoferka aan idin sheegay in sida bil maxalan busbuska oo kale aan idin ku eeri aan midal idin ka soo qaatay ma ay hubkaasi waxa kali oo khaas u yahay busbuska unugyadeena aan idin sheegay difaaca guud wax walba oo ku cusub jirka way la daara dhici way liqi way intahay hadda waa waxa kaarka iyo xanuunki wax walba keeno oo hadda way carcaradi moogta iyo bararki waxa soo kale in kuwanse hubka ah ee la soo sameeyay ee nidaamsan way garab mari haddii ay iyagu yihiin hubkii khaaska u ahaa busbuska oo ay arkaan tiibisho ku weerari mahayaan way iska socon
waayo hawshoodu waa uun hadda bari ka maalin baa lagu yidhi hadduu busbuskaas inuu soo noqdo waa inaad inaga celisaa marka uu iska garabmari in muxuu ahay tii bishada ama waxa kale hadda soo gala jirka waxaa celin laakiin difaaci guud waa difaanteen soo maaha marka waa ka yes masha allah su'aasha afraad waxa uu ah saddexaad baan jeedaa can man for blue blood prepare blood prepare of vaccine ne taas waa tan wax ka sheega xinjiraha ah xinjiruhu hadda inaan waan idin yarahay ku ahay idin yarahay sheegay hadda hadii ay meel intay ku dilaacdo ama ay meel ku go'do uu dhiig kaasoo daato soo maydan arag dhiiggaasi isla markaba inuu xinjiro noqdo dhiiggu waxaa la rabaa inuu mar walba socdo oo intaas uu socdo oo socdo jirkeena uu hawl ku socdo haddii uu istaago xinjiro ayuu yeelan muxuu ahaayey xanuun labadan talaale norway kusoo hadheen sidaan idiin sheegayba kuwa hadda xinjiro lagu arkay oo sidii ta kale ma ay ahaa tii xinjiraha lagu arkay waa tan idiin sheegay astrazenecada laga saaray meesha oo ay hadda waddankan ay dhaheen dooni mayno waddamada qaarkoodna ay dhaheen abaal baan ku qabnaa abaalba yaa heli kara abaal baan ku qabnaa marka laakiin waddankani waxay arkeen in aynan hadda ay ka maarmi karaan marka way iska daayeen xinjiruhu haddaba sidaan idiin sheegayba caabuqa COVID-19ka sidaan waa mid xanuun fayrasoo hawomareennada saameeya oo siduu jirka kusoo galo waa in muxuu ahay uu hadde afka ama sanka ama indhahood qoqatay intaad wax taabatay kusoo gala waana xanuun sambabada iyo hadde saameeya sambabaduna waxaa la rabaa hawo keliya inay ku jirto markaan neefsanno jirkeena ay u gudbiso oxygenka soo maaha haddaba xanuunkani caabuqani wuxuu fadhiisan sambabada wuxuu samayni caabuq iyo dhibaato iyo xab waa sababta dadka ilen sambabadeenii oo la rabay inay hawo ka buuxdo oo hawadaasi ayaa waxaa ku abuurismi hadde biyo iyo dheecaamo iyo caabuq iyo dhib marka qaybihii hadda hawada qaadan lahaabaa yaraan laakiin waxaa la arkay sambabada iyo hawomareennada kale inuusan xanuunkani saameynine inuu xataa saameeyo inuu xataa saameeyo dhiigga oo uu xinjiro keeno caabuqa COVID-19ka laftirkiisa ayaa jirka xinjiro u sameeya xididada waxaa kaloo dadka qaarkood la arkay inuu maskaxda ku dhufto hadde miyir doorsoomeen oxygen la-aanta laftirkeedana waxay keentaa miyir doorsoon oo qofka haddii in badan oxygenka uu ku yaraa hadde maskaxdu waxay u baahan tahay inay hawo hesho hawadii hadday ku yaraato qofkii nooc kaluu noqon inuu kooma gala ayaa dhici karta marka xinjiruhu waxaa bilmathalan markaad diyaarad saaran tahay ibraahim ogol almaad aragtay inay in la dhaho diyaarad waqti dheer haddaad saaraato bal yaraha isistaagoo lugaha dhaqdhaqaaji saxwa sababtoo ay tahay dhaqdhaqaaqaas wuxuu keenayaa inaan inagu kama fikirno markaan hadde caafimaad qabneen fayoonahay mar waad kici musquul baad geli waad kici waxbaad soo samaysa xataa haddaad qof fadhi badan tahay haddana hadde waadun dhaqdhaqaaq waad samayn laakiin haddaadun fadhidood yuururto meel saacado aada u badan amaad mara noqoto xanuunsato in badan jiifto dhiiggii sidii la rabay uma uu soconayo oo fadhigaa badan ama tiifkaa badan laftirkiisa ayaa keeni kara xinjiro marka sababta ay tahayna haddii hadda aan idin kasoo qaadno qalinkani inuu yahay xididadii oo uu dhiigu socdo gacmahayguna ay yihiin murqihii ku xardhanaa xididada markaan idin fadhiya ma aha xididada banaanka ehe dumarka xididada lism laga arko dubka ee matalan dumarka uurka leh xididadaas fadhiista ee banaanka ma aha anigu waxaan ka jeeda xididada gudaha lugaha gudahooda ah iyo hadde xubnaha jirka gudahooda ah xididadaas kuwa kale banaanka ah kuwaasi khatar ma aha waa uun hadde fool xumo mooyaane ama hadde dumarka qaarkood baan jeclayn laakiin wax khatara ma aha kuwaasi waxaan ka jeeda kuwa gudaha ah ee ay murqaha gudahooda ah kasoo qaadkana inuu xidid yahay gacmahayguna ay murqihii ku xardhanaa ay yihiin haddaba markaad dhaqdhaqaaqdeed socoto murqihiibaa dhaqdhaqaaqi soo ma murqu markii sa u dhaqdhaqaaqaan waa sidii tuumba la tuujinayo oo kale oo dhiiggii wuu socon miyaad si wax si la fahmay miyaan u sheegay ibrahim ha walaal waa la fahmaya haddaba markaad dhaqdhaqaaqayso murqahaagii ayaa sidan u wadi oo deedna wuu soconi intu ahay dhiiggii
een marka hadii Ilaahay uu noogu talagalay inaan dadka la qaaqay aynu nahay marka xanuunka laftirkiisa iyo haddii in talaalkaas iyo daawayn kale xataa waxa muhiim ah in la ogaado daawo marka aan qaadanayno xanuun marka aad qabto ee aad daawadiisa qaadanayso daawadu ma jirto daawo aan wax dhib ah aan keenayn daawayn qaar ka dhici karta mid inaad xanuun madax xanuun u qaadato dadna xasaasiyad aad ku qabto aad yeelato waxa dhici karta mid ay antibiyootik aad u qaadato in infection jirka ku jira dabadeedna caloosha ay ku fakato waxa dhici karta in hadda marka in wax walba dhibkiisa iyo dheeftiisa uu leeyahay marka way jiraan daawooyinka xataa haddii oo dhiigga la fariisin karo way jiraan qaar khafiifiyana way jiraan marka qofka haddii uu xanuunka caabuqa covid 19 kolay ku dhaco dadka hospitaalka jiifsada waxaa maadaama haddii qofkii kow caabuqa laftirkiisa uu keenay xin jiro labo uu yahay qof maralo jiifo oon dhaqaaqaynin irbad ayaa caloosha lagaga duraa oo dhiigga khafiifisa si uusan dhiiggaasi u fadhiisan uusan xin jiro u yeelanin xin jiro haddaba waa maxay intina waa dareemi kartaan dhiig socda oo saafi oo intaas socda wax dhiba ma keenay laakiin hadduu xin jiro yeesho wuxuu awdi dhiiggu wuxuu awdi xididadii waxa dhici karta xididka hadaba uu awdayo dhiiggu inuu yahay xidid sambabada qayb dhan dhiigga uu waday dhiiggana waxaa ku jira oxygenka hawada aan qaadanayno dubkeenu wuxuu u gudbiyaa dhiigga oo dhiigga socda ayaa muxuu ahay inuu gedeeno oxygenka siiya nacfiga aan intaan cunno cuntada markaan cunno dheefshiidka uu shiido oo haddii xididadeenu ay nacfiga muudsadaan oo ay qaataan dhiig ayaa u gudbiya murqaheenna oo markaan hadda socsoconayneen xarakaad samaynayno oxygenka aan murqaha ilaa iyo faraha fiideeda aan dhaqdhaqaajinayno iyo oxygenka ay u baahnayeen unugyadii murqaha iyo unugyadii lafaha ee dhaqdhaqaaqaya waxaa intaas u wada dhiigga haddaba haddii dhiig intuu xin jiro yeesho ay meeshan oo kale bid matalan awdumato dee haddee ma helayso qaybtaasi hawadii u baahnayd ma helayso nacfigii u baahnayd in ay dhimato ayaa marka dhici karta amase haddee maskaxda xataa uu haddee uu xin jiro ay saamayso oo qayb ka mida qofka faalug oo kale uu ku dhaco marka xin jiraha taasaa laga jeedinaya haddii sababta khatarta u tahay laakiin waxaa muhiima in la ogaado dhakhaatiir badan ayaa dhahadee talaalka aan iskaba qaadano kan xataa la tuuray waayo hadda xanuunka laftirkiisa ayaa dhibaatooyin badan keena way ka mid tahay injirahaas maasha allah jawaabo aada u fiican weeye ayaana in yar intaan su-aasha ku weydiinay ka hor arrintaan aad tiri yani wax walba waxaa laga yaabaa inuu yeesho xanuun oo kale ayaa waxaa dhacday hadda ka hor in yar baan yara dhex gelinayaa dabcan dadkuna dee wayna dad inay daawanayaan baa laga yaabaa wadaad baa waxaa la yidhi masaajidka istaagay markaasi wuxuu yihi waxa la sadaqaysto waxa la sadaqaysto dadkiina aayado badan buu ku dul akhriyay nin baa markaa wax sadaqaystay maalmo kadib buu markaa ayaa waxaa lagu dul akhriyay aayaddii ahayd weyn wama anfaqtum shay min shayin fahuwa yukhlifuhu yacni ilaahay subxana watacala waxaad la baxdeen waxba idinku bedelaya ninkii markuu wax la baxay laba maalmood kadib shuban baa ku bilowday marka shuban xun baa ku dhacay wuxuu hayeyna wuu bixiyey kadib markuu shubankii ku dhacay kadib wuxuu helay markaa shubankii kadib buu kasoo caafimaaday hadhowbu marka wuxuu helay dhaqaale aad u fara badan oo bedelkii loo sheegayey oo fara badan maalintii dambu masaajidka yimaaday wuxuu arkay ninkii wadaadka sidii oo kale leh wuxuu yihi sheekhow arrintaas way jirtaa laakiin waxaa dadka u sheegtaa buu yihi shuban badan inuu ka horreeyo lacag badan way helayaan laakiin shuban badan baa ka horreeya marka dabcan marka insha allahu tacala su-aalahaas ayaan weli ku soconaynaa iska leysano su-aasha afraad marka waxay tilmaamaysaa can man believe in inventil of vaccine ya walaalow waxaan u maleyn shuura inay tahay aayaddaasi ka hadlaysaa ilaahay sida u kala siiyey wiilal ama gardho ama isugu daray qaarna uusan waa misiininba laakiin koley taas waxaan uka jeedaa inay haddii qadarta la aamino wax dhalma ah oo ay ku shuquul ku leedahayna aysan jirin laakiin hadduu talaalka qaadato beri ka maalin ilma aad weydo dee waa muxuu ahay qadar allah maasha allah okay su-aasha shanaad vilken longitudes complice questionnaire can man for this man vaccinaire sai
taasi waxa weeyaan ee wixii ka iman kara ee horta talaalka marka qofka la talaalayo sababta loo dhaho u kaadi carruurta xataa haysata shunada wad arkay marka la talaalay in la dhaho u kaadi 20 daqiiqo ee halkan joog waayo daawo walba iyo talaal walba iyo hadda wax walba waxa dhici karta qof jirku inuu hadda allergy emergency ah uu ku dhaco allergy-ga sanboorka kama jeedo waxa weeyaan jirku inuu u maleeyo sida dadka lawska allergy-ga ku ah oo kale hadday laws cunaan buuntu dhan baa isxiri qofka naftiisu halis ayay ku jirtaa waa in daawo la siiya ka hortagaysa muxuu ahaay allergy-gaas marka sidaas waana waanu mid emergency oo saadu qofka hadda wixii u qaato ayay dhacdaa waa sababta loo dhaho 20 daqiiqo la sugo taasi waa horta midda emergency-ga oo ta kalena marka warqada su'aalo lagu weydiinay form bal in aad muxuu ahaay allergy hadday emergency ah horey kuugu dhacay taasi waa taa midda kale waxa weeyaan waqti dheer markuu ka soo wareego ilaan waxaa dadku qaarkood ka sheekaysan yihiin haddaan hadda talaalka istalaalo shan sano kadib maxaa igu dhici kara taa lama ogaan karo waa sababtaan u leeyahay dee waa in ay qadarka ilaah la aamino wixiina haddii la ogyahay inaan wax dhiba hadda aan ku jirin oo hadda aniguba haddaanan istalaalin meelaha ma dhihi lahaa inaan istalaalo laakiin wax dadkii hadda intii muddo la talaalayay ilaa maanta wax waari ah oo hadda oo dhibaato ah uu kasoo qofkaas ka soo waaqsan waayo ama daal badan ama muxuu ahay madax xanuun badan ama waxay doonaha noqoto weli lama hayo lamana arag waxaana loo arkaa hadda inay talaalo aamina yihiin labase hadda ogaan karo boqolkiiba boqol midda kalena xanuunka laftirkiisa lama ogaan karo boqolkiiba boqol waayo COVID-19 dadka marka uu ku dhaco kasoo caafimaada dadkii hadda kaba soo waaqsadaas kasoo caafimaada waxaa lagu arkaa in badan oo ka mid a in ay weli neefta inay neefta ku culusa inay qaataan qaarkood inuu madaxu xanuuno qaarkood inuu weli fahay murqa xanuun iyo xubna xanuun ay isku arkaan qaarkood concentrationku ka luma ku adagta inay hadda wax ay si fiican ay waxu hadda ugu fiirsan ama ay u akhristaan marka hadda xanuunka waa la ogyahay wixii dhib uu keeni hadda hadii uu kugu dhaco iyo xataa waqti dheer kadib markay kasoo wareegto wixii dhibaatooyinka uu keenay marka anigu waxaan isleeyahay haddii wixii aad ogtahay dhibaatada uu keenayo dee in laysu dhiga ma ahee in ka hortag la sameeyo marka waxa talaalada lagu arkay oo hadde waari ah ma jirto Hvorfor må man ta to doser, og er det akkurat det samme i begge dosene? Ha, waa taas waan idin yar hadda tilmaan ku soo laakiin waan ku soo celin waa dad qaar ka baa weydiiya sababtee ba laba jeer la isu talaala talaalka se labada jeer ma isku wax ayaa ku jira ha isku wax ayaa ku jira horta waa isku nooc sababta laba jeer loo talaalayna waa sidaan idin sheegay oo hubka khaaska idin sheegay ama difaaca qaybtiisa khaaska ee hadda hubka samaysanaya isagii baa sii kala ah antibodieska ama antisofarka mid isagii baa sii kala ah oo sii kala khatarsan marka waxaa la rabaa marka koowaad ee la talaalo inuu difaac la daalaa dhaco oo hadda uu hub samaysto marka labaadna mid kaa kasii khatarsan uu samaysto oo haddii xanuunka berri kamaalin ku yimaado inuu sababo ka tafkuso marka sidaas darteed baa laba jeer loo talaalaa haddiise qofka ay hore xanuunka ugu soo dhacay hal mar kale loo talaalaa oo marka koowaad loo arkay talaalkii koowaad oo hadda difaaciisii boqolkiiba boqol kuma cusba xanuunkani uu soo maray marka labaad uun hal talaal uun la siinay isaga oo loo arkay talaalkaasi inuu kii labaad yahay markay ugu yaraa saddex bilood kasoo wareegto marka xanuunku ku dhacay haddiise qofka xanuunka uu u malaynayo uu leeyahay waan u malaynay inuu igu dhacay xanuunku lamase xaqiijinin oo meel kuma qora aamin miyay tahay inaan labada talaal qaato laba jeer haddaan istalaalo ilaan talaalku waa isku nooc labada talaal horta talaalada noor ka jira waa laba nooc labada noocba midna maraykanka kasoo sameeyan midna jarmalku isoo sameeyaan isku nooc bay u shaqeeyaan labadaba noocbana labo jeer ayaa la qaataa christiansenna fiserka weeyaan waa ka jarmalka ayaa ka jira marka in labada ha marka in qofka haddii uu u malaynayo inuu xanuunku horey ugu dhacay aansan la xaqiijinin inuu ka shakiyo ma aha inuu laba jeer qaato maadaama aan la hubin labada jeerba waa la talaali wax dhibana ma jiro talaalka uun waxa weeyaan mar hadduu qof ka xanuunka hore ugu dhacay la xaqiijiyo in hal talaal kale la siiyo hadda la hakiyo ilaan talaalo aad u badan ma jiraan laakiin inaad laba qaadato adoo u malayn hore xanuunka ugu dhacay wax dhiba ma arkaysin naste
Vi har hørt at de som har gått, de som har gjennomgått covid-smitte, kun trenger en dose. Smitter, stemmer det? Dette? Når skal i så fall den dosen tas? Egentlig hun har svart denne spørsmålet, men ok. Haddii xanuunka hore qofka ugu dhacay hal markay ayaa la talaaq in waana in isan yes repetition yeah fit eh Soomaali badan Soomaali badan ugu dhacay ko koronaha sidaa ee su'aal Soomaali ah waxuu Soomaali badan ugu dhacay koronuhu khaasatan dadka Soomaalida ee degan ah ee Oslo hadba watan hadda idinka fari bal loo sheegay sida loo maahay ee maya ee waxa horta guud ahaan Soomaalida Oslo kaliya ma aha in kan kala dhisan ee Soomaalida kaliya ma aha maya أصلًا كل يوم هي جود أهان أدور وينها سومالي ذا أما ترى من كذا تجينا ذا أما سويد هذا تجينا أما إنجليز كأما هالك أما أمريكا كا سومالي ذا جود أهان وكذا بدنها حنوكا فكا إنتي إن كريستيان سان تجين وعدد أدور أنا سمعتي ما شاء الله لكن إيه لبعض تدو أصلًا كل يوم هي وأدور وينها إيه وضع مثلا حتى قرب شوك سومالي ذا قرب شوك ده حتى بع سبب لما أوجع sababta ay Soomaalida ugu badan tahay ama dadka dubka madaw ama dadka haddii imaanaya janibta ugu badan tahay wali baaritaan baa lagu sameeynaa dadka haddii waa iska garanaysan raba inay dhahan in unsuriinta waxa ay kartaa inay dhahan de waa aqaad xagal wax yar ayaan ay haddii maqlaysid inoo soo yaraga gaabi maadaama waxay noo hadhay 9 daqiiqo kaliya su'aalaha insha Allah soo koob insha Allah badan oo jira ha su'aal halkan taala wuxuu leeyahay ها وودن كان في يلبه إلدر باشون رميدولي سبيرو كونسكاب طبعا وادت كنا دت كده ده وين محوا هاي وقدرنا يكو أذاك تيا قوم تدرنا يرتاح سانو عاون كرنا ها تاسو مهم تان كرت كوباد سؤال شو سمعت محيك بدن تهاي إن وحن سببه قد بدني أنا وحنو ملايين إن دت هدا حوله بدن يسترس بدن يبعتون بدن الكفرني يهين وأنا لقيه يسترس كبدن إنه دفاع هواس ودقة taasi waa taa mid ka mid ah dub madaw baan leenahay oo vitamin D uu inagu yar yahay dadka dubka madaw qoraxdu way iska celin karaan laakiin vitaminka si fiican uma qaatan marka waa muhiim in qofka isku dheeli tiranay cuntada uu qaato uuna iska hubsado inuu vitaminadiisa dhan uu haysto siiba mid D ga oo loo geeyay ka qayb qaadato caafimaadka difaaca jirka waxaan dhici karta haddii dad maxay shaqooyinka noocyadan ka shaqeynaya inay yihiin noocyo haddii aan gurigaaga aad ku fadhiin oodan xafiis iyo waxaas aad ku hagaajisanin ee muhiimta inaad baxdo oo tareema qaadato dadkii ku dhex jirto oo haddii sidaas aad ku soo qaadi iyo in aan xanuuna kale ay qaarkeen qabaan oo haddii aan uga nugul lahayn su'aasha kale haddii wax weyn sideen dadkeena waaweyn u caawinaa dadkeena waaweyn waxaa hadda faahfaahinta lagu soo qoray Soomaalida daaweynta ee talaalka loo soo bandhigay in badan oo kamid ama aynan qaadanin marka waxaan ku caawin karaa luqada hadii imaamada isku ama aabaha isku u soo dhaco message in laga caawiyo wixii loo turjumo hadii fahmi waayaan in ama iskuul ay wala tagaan ama xataa naab haddii ku xirnaa cid ay doonayso noqoto cid uu wixii ka caawin karto inaan naga laftirkeena xil is saaroon isu faafino ilaan khaladaadka badan ayaa jira oo faafaya inagu inaan saxda faafino aynu iska hogsano qofka tarada ka qaadan aniga bin mesalan ma ihi qof caalim ah la iga ma qaadan karo tala diineed fatwa anigu ma bixin karo qof wuxuu ahaayay aan caafimaadka cilmi u lahayn ma u dhihi karo toon iyo muxuu ahaayay in iyo sinjibiil isku walaaqo gurigaaga joog ilaa neefti kugu dhagto marka waa in talooyinka meeshaad ka qaadanaysa meel aad ka xaqiijinaysa ay tahay aynuna ku dadaalo muxuu ahaayay in dadka inaan information ka saxda ah aan gudbino xataa haday noqoto in fiidiyowgan la sii faafiyo ayaa vi håper inshallah at den skal bli delt på hun sier vi håper at den videoen skal være delt i ja for å høre de så mashallah neste spørsmål ok kan jeg reise utlandet selv om jeg ikke vaksinerer meg
horintii aan sheegay oo ah waxaan anigu ku leeyahay maadaama shuruucda isbedbedelayaan hadda bil mathalan hoteelada karantiilka ma ayna jirin dib baa laga keenay aduun weynuhu wuxuu qaylo ayuu ku jiraa oo hadde maxay dhaqaalihii wax walba dhulka dhacay marka waxaa la rabaa in dib loo furo aduunka oo dadka tallaalan maxay baasboorkoodana ay ku qoran tahay inay tallaalan yihiin uun loo furo ilaa in kolley hadda wax sharci oo qoraya ma aha ma jiro adoon tallaalayn meel lama aadi kartid laakiin waxaan aaminsanahay inay iman doonto sidan horey u sheegeen haddii xaj iyo cumro iyo meelahaas oo kalena inuu qofku tallaalay mooyeen uusan tagi karin laakiin maalintan maanta ah meelo haddii inaadan diyaarad qaadan karin ma jirto waan si aaminsanahay inay iman doonto okay. Jeg har listet til å vaksinere meg, men ingen har gitt meg tilbud enda. Hvordan kan jeg få vaksinene? su'aashu waxa weyn ahay haddii aan waaban rabaa inaan tallaalkan hadda hadalka waad naga badisay waaban istallaalaynaa xaggee tallaalka laga helo tallaalkan aad sheegaysa cid banoo lama imanina haddaba haddii aadan waxaa dhici karta inaad da'daada ay weli yartaa sidaas darteed aan lagula soo xiriirin haddiise aad tahay qof ama si xanuuna kala qabo xanuunka u nugul oo la rabay in la tallaalo ama se aad waayeel tahay oo ay hayd in maxay lagu tallaalo welina aan lagula soo xiriirin adiga laftirkaaga isla qaami karo dhakhtarkaaga aad la hadli kartaa fasleegahaaga corona telefoonka ayaad la hadli kartaa oo hadda midkan waddanka guud muxuu ahaayey ee ah intaad wacdaad dhihi kartaa dee anigu qofka hebel baan ahay da'daasaan ahay talaal ayaan doonayaa eh hala ii maahay liis gareeyo wixii message ah ee dowladda kasoo dhaca kamuunka kasoo dhacana in la iska xaqiijiyo la furo oo haddii la fahmi waaye caawimaad la weydiisto sababtoo ata waxaa dhici karta kaasba inay ku qoran tahay message-ka ay ku qoran tahay macluumaadkii aad hadda talaalka ku heli lahayd dowladda waayaan inagu aan si qaanoyno yaacno hafid wa fiican waaye maasha allah naste ya er det trygg å vaksinere seg hvis man har underliggende sykdommer, ja. waxaa horey baan u sheegay laakiin haddii dadka qaar baa dhahaa haddii xanuuno kale ayaan qabaa miyaan u adkaysan karaa tallaalka adiga xanuunada kale qaba ayaaba la rabaa inaad istallaasho oo difaaci oo la daalaa dhacay xanuunkan inuu koronada ku dhaco uga nugul yahay marka absolute haddii aad ahay aad xanuuno kale qabto waad istallaali kartaa wixii hadda adiga khaaska kuu ahna fasleegahaaga kala qasho maasha allah su-aasha u dambeysa aniga raba inaan ku weydiiyo da'da ayaanay kolley waan ognahay dadka da'da waaweyn in lagu bilaabay laakiin ilaa hadda da'da intee ah ayaa la rabaa in la gaadhsiiyo ay irbadan ay qaataan horta wixii dadka waaweyn ah oo dhan caruur hadde looma soo gudbin weli laakiin wixii dad waaweyn oo dhan in la siiyo oo hadde la socdo ilaa maahay 20 iyo 20 jir iyo la wado laakiin weli baan la soo gaarin dadkii da'yarta ahayd da'yarna hadda xagga caafimaadka marka la fiiriyo qof 20 jira anagu waxaanu aragnaa qof da'yar oo hadde la rajaynayo geeridu waa gaaray laakiin la rajaynayo waxaan ka jeedaa goortuu dhiman lahaa waa gaaray laakiin la rajaynayo dhowr maxay 10 sano oo kale inuu qofkaasi sii noolaado marka sidaan idiin sheegayba hadda usna biidela kamida 10 usoo dhaadhiceen marka waxaan rajaynaya mar dhow inay 40 jirana ay soo gaari doonaan waddanka si guud ahaan lama socdo bilmatana sida kristiansan inta da'da ay marayso laakiin wixii dad ee waaweyn oo dhan in la wada tallaalo ayaa la rabaa si bal adduunku dib u furmado su-aasha u dambeysa aniga ku weydiinaya mar labaad adigoo soo koobaya su-aashiiaan rabay way iga baxday dhib male insha allah mar kale aan xusuusan doonaa waqtigiina uu iska kooban yahay laakiin waxa ugu muhiimsan un baan jeclahay in la dadaalo oo dadku ay aad u dadaalaan oo maaragtay meel kastoo la jooga sidaad sheegtayba ayaanay idinka dhakhaatiirtiina khayr allah idin siiyo waad dadaalaysaan insha allahu tacaala dadkeena lagu dhex jiro in badan maaragtay wacyigelin loo sameeyo welibana hadda waxaa laga yaabaa siidahan oo kale inay adkaato dad badan inay soo galaan waayo waxay u baahan tahay waxoogaa dhallinyarada ahay dadka waaweyn oo kale laakiin waxaa laga yaaba inaysan u suurta gelin marka inaynu si wacyigelin oo bulshada dhexdeeda aynu samayno
aad bay muhiim u tahay adigana ilaahay khayr ku siiyo wanaagaas iyo maratay dadaalka aad ku wado insha Allah ta'ala kulli barasho wanaagsan de ma hadda clear ma noqon doonto waa sii wadi doonaa hadii ilaahay yiraahdo insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa bihari ka meeri special malika sant so we can actually turn on so insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala tanna inay la qaybiyo jasaakum Allah khayr adigana aad baad u mahadsantahay ayaan barasho wanaagsan walaashay marka la waxisalayaan rajaynayaa insha Allah ta'ala inaan saragnaa insha Allah جزاكم الله خير. So talk for a day or so, إن شاء الله.